مسؤولينتا حزبiga wadaniye deegaanka Faraweyne ayaa ka hadlay falalay sheegeen in lagu la kacay calaamada xisbiga wadani iyagoona sheegay in la jeexjeexay calaamada xisbigaasi waa kuwan ayuu warintaasi ka hadlaya kuroshka inuu fuuxiyo dadka fareer oo si wanaagsan dadka oo xaq mariyo weeye ninka askariga ee maanta xisbi calan googoonaya kuroshka inuu ka xishoodo maaha inuu qabto mooyo taliyaha booliska waa nu ogeysiinay taliyaha saldhigga waaxda galbeed waa nu ogeysiinay howlgelinta ninka haysta maanta taliyaha howlgelinta waa nu ogeysiinay waxaanu leenahay haddaanu nahay degmada Faraweyne iyo odayaasheeda xisbiga waa laba xisbi oo walaalaha waa xisbi oo walaalaha waa saddex xisbi qaran in midna la caayo midna la xunayo waajib kuma waa dadka kulu goynaya waxa xusada u sameynaya yacni magacaaga baabiinaya ha laga daaya u leen annagu haddaanu xisbiga wadaninahay nabadgelyo aanu doonaynaa walaalnimo aanu doonaynaa annaga labada xisbi waa isu kaa yimid waa walaalnimo guddoomiyaha Faraweyne guddoomiyaha Faraweyne waa bala saabkii degmada xishood baa lagu kala adagyahay iyo sharciga lagu kala adagyahay iyo walaalnimada lagu hela waa edeb ha loo socdo oo wanaag u shaqee oo dadka xumaa qalooca ka daa oo hadalka xun ka daa oo ilaaha weyne waaxidkaa ka baq yaa in waxa la yidhi waxa weeye Faysalow waxa weeye si wanaagsan oo edeba oo sharciga alaasha maanta bala saab kula tahay saddex xisbi waa kuu dhex dadku waa kuu dhex dadka magaalada reer kani ma degana Soomaaliland ma degan waa nin si wanaagsan oo sharcigahood xaq oo cadaalad u shaqeeya arrintaasi waxay u muuqanaysaa ama ay runtii tahay arrin shacabka halkaa jooga iska horkeeni karaysa ugu dambeysta waxay noqon doontaa in dee faraha la iskula tago oo khasaare aynaan u baahnayn uu ka dhaco taanu ka hortegaynaa ee aanu shirkan arrintan shirka jaraa'ida u qabanaynaa waa taa arrintaa ka dhacday shalay gelinkii dambe magaalada loo yaqaano Cabdisamed ee weliba ku kacay nin ciidamada qalabka sidaa oo la garanayo oo magiciisii iyo cabashadiiba loo gudbiyay taliska booliiska annagu waxaan leenahay arrintaasi dee waa xadgudub mana aha tii koowaad mana aha tii labaad arrintaasi waa wax soo noqnoqday waan ku celinayaa wararka sararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.